munaasabad siyaasadeed ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Bare ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Manchester ee dalkan Ingiriiska. Munaasabadana waxaa soo qaban qaabiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Manchester. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, bahda fanaaniinta, wax garad, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Manchester. Dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyay aqoonta fog ay u leeyihiin ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda mudane Xamse Cabdi. Waxay sheegeen inuu yahay shaqsi dalka iyo dadka samata bixi kara. Dadka xafladda ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa walaalayaal marweyne iyo mudanayaal kusoo dhawaada xafladda soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare lagu soo dhaweynayo. Waxaan hambalyeynana anoo ku hadlay magaca guud ee qabanqaabada iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan iyo ergooyinka meesha fadhiya, waxaan leeyahay waxaanu hambalyo u diraynaa bogaadinaynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhammaan isirka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, hambalyo. Isirka Soomaaliyeed waa isir mid ah oo walaal ah oo isku jinsi ah oo isku af ah oo wax xuduudoo kale xidxidha bulshadeeda aanu lahayn sida aan ku warhayno kulligeen. Alla hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye marka hore mataanaynu nahay magaca Soomaali maskaxdeennan oo kulantay waa lagama marmaane miisaanina yeelanna way macan tahay magacoo jiryo waan ognahay maantasay tahay midigta isqabsada waa inaan midna dhinacayne iyo goobta ten aynu taagan nahay caawa waxaynu isugu nimi specially madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha cusub oo inoo doortay ee inoo soo magacaabay Xamse Cabdi Bare. waxaan leeyahay dhammaantiin idinka iyo xukuumaddiinaba Ilaahay ha inii fududeeyo xilka weyn ee idin sugaya. Waxaan leedahay ra-iisul wasaaraha cusub xilka culus oo lagu idmaday Ilaahay kula garab galo ayaan leeyahay. Waxaan ku darayaa aniga Xamse Maleeshiya waa joogi jirnay, waxaan ku wada noolaan jirnay magaranaysa hal guri, saaxiibo ayaan nahay, waa inaan shaqsiyan u aqaana weeyaan. Maalinkii la doortay hididiilo waxa ay gashay iyo dareen aan caadi ahayn marka laga yimaado saaxiibnimadka iyo meesha ku wada noolayn, laakiin waa qof aan u aqaano shaqsiyadiisa iyo dadnimadkiisa iyo meesha ay ka taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya meesha ka taagan yihiin. Wuxuu inooga baahan yahay waa duca marka koowaad iyo inaa Ilaahay inuu la qabto hawsha weyn ee loo igmaday. Ugu horeysa maxaan ku raahdaayey mas-uuliyadda qofka uu qaadayo waxa weeyaan sida nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd kullukum raacin wakullun mas-uulun can raciyatih oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam qof walba waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay waxa uuna waajib ah in uu si fiican waajibka uga soo baxo mas-uuliyadda la saaray. Yacni waxa weeyaan waxa loo xil saaray ama mas-uul ka yahay ayuu mas-uul ka yahay. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa Prime Ministerka cusub, ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Bare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedii eedanka mahadsanyiin marti sharafta meelaha ku qayb galay maykalo umahadnaqaanee dadka sharafta leh intahaka camiri xafladan unoon ka dabaal degaayna ra-iisul wasaaraha anaga cusub. Marka ugu horeyda waxaan halkan iskugu nimid in aan iskugu hambalyeyno maaragtay dowladda Soomaaliya madaxweyney dooratay, ra-iisul wasaarey dooratay, marka aad iyo aad waa inaan hambalyo labadoodaba aan u dirno
غار أحان رئيس وزارها دكتور حمزة عبدي بري رنتي دولة دنا وحال نسوية وشقة بدن باوتها الله ونوحان بلين إن رنتي إنه يسوغلين لكن شقة أي لدوني إنه يقارسيا مدرك وحويا إنه يقارسيا وما ونفوت تاسين وحو باهنتي هول بدن إيه دبراديك بدن سيدو كلانو فرصتن كفايدي سيني وحان رباينا المقرن نساء أنا أدي أدسنا مقرن نساء أنا قومها الغليو رئيس وزاري هوري حسين المقرن محمد حسن روبلي أنا مركز كوات وحن نسكوا إما نورتر إن أنا أمها تعلنا أما عن سلبريشن كلا قب سنو أن رئيس الوزراء محمد أن حمزة محمد حمزة عبد البرد حنان شدنا وربعين تقرنك سوماليات مقالة دا مانشستر